xuska todobi iyo soddon guuradii ka soo wareegtay maalinta shahaadada Somaliland ee Aslam ayaa si weyn lagu xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer munaasabadaasi oo ka qabsoontay xarunta jamciyadda Sooyaal ee gobolkani Togdheer. Waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, mujaahidiin aad u tiro badan, waxaana mas-uuliyiinta halkaas ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa. Taa ka gudawa in ragga guurtiisii yaraa geesi lagu laayo waa geedan soo bixin la dhig ku garay geesinimadii iyo dhiiggii geesiga. Maanta imaaradaha laga dhistay, dowlad baa lagu helay, lacag baa lagu helay, Somaliland baa ku dharagtay, habar waliba way ku shaqaysatay, waa lagu dhargay. Waxaan leeyahay Somaliland raggaa dhintay xiskoodii iyo kuwa nool iyo agoomahoodii iyo gobolkoodii Somaliland ha u soo jeesataan leeyahay, ha la dar yeelaan leeyahay, yaan la ilaawin raggii dowladnimada Somaliland lagu helay ee shanta madax bii cabdimaanta ku fadhiyo ee maxamuud maxamed siilaanyo ku xigay ee daahir riyaale kaahin ku xigay ee ninkii la oran jiray ee maxay ahayday ee maxamed xaaji ibraahim ciyaal ku xigay cabdiraxmaan axmed cali ku xigay shanta madaxweyne xurriyaddii ay u kala dambeeyeen raggii dhaliyey yaa la ilaawin baa leeyahay Somaliland. Kor ha loo qaado, kor ha loo qaado dhaawacooda iyo kooda jilicsan iyo agoontooda, kor ha loo qaadaan leeyahay. Waxaan leeyahay hadal kuma badna, waa xus. waxay nuu ducaynaynaa mujaahidiintii Aslam, ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ilaahay naxariistiisa na siiyo. u faaraxsheegay in badan bay iminka Aslam gacanta ku haysay xukuumadda, ama siilaanya ha noqoto, ama biixi ha noqoto, ama maxamed kaahin ha noqoto, yacni waxa weeye waxay ku hayeen in badan dhowr iyo toban sannadood bay iminka gacanta ku hayaan. Wax qabashada wax loo qabtay dadkii jilicsanaa ee mujaahidiinta ahaa way yar tahay. Waxaan xasuusinayaa in dad badani maanta jiifo jaamacqarash oo kale, cabdi booridoon oo kale, oo ninkii gaadhigii waday mandheera ciidankii jabiyey oo gaadhigaasoo uu cabdilqaadir koosaar adeerkii lahaa, maantana caqaadiisa ay taallo meesha lahada gaashaamo boodloo kalaa jiifa oo raggaasoo ma garanaysaayey, aanina ma garanaysaayey, lama soo eegin, wax lama tarin, haddii ilaahowno looma dirin, haddii ilaahowelimo lama xasuusan. waxaan leeyahay saddexda nina maanta ugu culisay waxa weeye waa boodle, jaamac qarash iyo cabdi boolidoon. intaan anigu ogahay in raggaa wax loo qabto oo dhakhtar la geeyo oo haddii ilaa haweenno la xuso oo xusid la siiyo marka shaqaale la qorayo, dadkii waxaan u soo halgamay ubadkoodii iyo midhahoodii ay ka tageen iyo dood isugu nimaadno xafladan lagu maamuusayo sannad guuradii 77-aad ee ka soo wareegtay maalintii shuhaadada ururka Aslam. Maalinta shuhaadada Aslam waa maalin lagu soo ururiyey dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee la baday xukuumaddii madaxda ka ahaa kala taliyey Maxamed Siyaad Barre. Markaa maalintan 17-kii Oktoobar 1984 waxay ahayd ugu horreysay ama ka mid ahayd maalmihii guuldarada xanuunka badan dhabarka loo saaray ciidamadii uu adeegsan jiray kaliidi taliyihii nacabka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Maanta inaan meeyir noqdo sababteeda lahaa, marka koowaad, marka labaadna ilaahay baan ku mahadnaqaynaa inuuna soo gaarsiiyey maanta innagoo nabad qabno wixii aan doonaynay intii ugu badnayd hayna. Marka qofku xornimadu ma aha qofku inuu jeel ku xidhan yahay ama uu gacanta ka xidhan yahay ama lug ka xidhan yahay. Xornimadu waxa weeyaan gobonimada waxa lagu qiyaaso. Gobonimada ereygaasi waa erey macno weyn leh oo cufan. Ereygaas macnihiisu waxa weeye xuquuqda dhabta ee ay noloshu leedahay. Qofku markuu intaa waayo wuxuu ka doortaa hareeri markaa inuu gacan qaado. Wixii markaa berigaa jiray waxay ku sababeen dadkii garashada lahaa ee nimankani ka mid yihiin xilligaa joogay in markaa wuxuu yidhi Ibraahim Ganle, geela maalintii raac, maqribkii habeenkana aan kugu agmaale, hama gaabin caanaha ama hayska kugu yidhi siminili ciisa waxaa kaaga magacroon macluusha gaashada haba laga masuuga adigoo markaa rida. Marka heerkaasay gaadhaa, marka gobonimadaada lagu xadgudo heer waxay gaadhaa inaad markaa ridid. Mar labaad eetana dib wax loo saxo siiro laga bilaabo. Way dhacday, waynu samaynay dowladnimadii xilliga xanuunku galay waynu daweynay.
isla markaana waxa lagu tallaalay jiil cusub oo anigu aan ka mid ahay. Marka iminka way ka tallaalan tahay waa la odhan karaa xanuunadaas. Ummad kasta waxay leedahay taariikh soo jireena oo lama ilaawaana. Maanta oo kale ama SNM ama shuhadada inakaga dhimatay xornimadii dhaqdhaqaaqii SNM runtii waa maalin baal dahaba kaga jirta qaranka Soomaalilan. Waa tan sababtay dowladnimadeenna maanta aan ku naaloonayno horumarka aan maanta gaadhnay. Waa Cabdiamiin Cabdillaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Star, Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.